musqulaha oo kaliya semana xilibaan warramanka uma mahadna qana warasi maanta aan kula yeelnaa dan hay warbaahinta qaranka jimisana oo hore xilibaan waxaa jirta muddo badan waxaa dalka ka tahayna xilibar aada u baahsan oo xukuumaddii horenaan wax ka qaban weyd tannay guddi u saartay ilaa imkana ma jirto tallaabo in la qaaday arrimahaas iyadoo aanay golayaasha qaranku aanay tallaabo qaadin adigoo waa xildhibaanada u dhuun duroola inta badanna ka hadla arrimaha bulshada sidoo arkta arrinta anigu arrinkaas waxaan u arkaa anigu waa xildhibaan mahdi cabdilaahi maxamuud ah arrinkaasi xilbararku waa arrin aada u adag oo ummaddii ragaadiyey oo lacagteenii soomaalilaadna baabiiyey anigu waxaan u arkaa sixilbararka dowladdii hore inayna wax tallaabo ah aynay ka qaadin oo magaraanaysan guddi markii hore intay go-aanna soo saareen dahabshiil iyo barakaad iyo qolooyinka ii dahabka iyo dhammaantoodii intay ay shir la galeen oy wax ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeenna waa socon waayey markaa waxaan leeyahay dowladdu waa inay wax ka qabataa sixirbararkaasi lacagtii soomaalilaadu aada ayay dhulka ugu dhacday sixirbararka siyaabaha wax looga qabanayaan waxa weeyaan lacagaha xawaaladaha haddii aan dadkan wadaniinta ee ganacsatada ee baananka samaystay xawaaladaha haddii shilinkan soomaalilaad marka dibadda halkaasiga laga soo diro lagu shilin soomaali dadka lagu siiyo dee lacagteedu way adkaan lahayd ummadna waxa horumarisa lacagteedu qiimeyso waxa weeyaan waxa kaloo sixirbararka wada qolada ganacsatada ah ee wax soo dejiya horta ganacsatada soomaalilaad joogtaa ma kala lahaa wholesaler dibadda ka keena iyo retailis gobollada u qaybiya waxa weeye ninka wholesalerka unbaa ilaa iyo xaafadahana rufruufuca u iibsha taasina waa waxyaabaha ganacsigii yaryaraa ee dhexoo dhan bannaanka ka saaray waxaan leeyahay wadhiyo dadkiina u naxa faa-iido intii aada kororsada lahaydeen amaad doontaad lahaydeen amaad hela lahaydeen waad hesheen waxaan leeyahay dadki way baqtiyeen abaar baa jirta baasan abaartaasi oo xeebaha lukhaya sayida berbera ilaa iyo magalasa ilaa iyo magalasa xeebta ugu shisheysa magalasa cergaabo xeebteeda intaasi dadka degan abaar xun xooluhu way dhimanayaan geelaa dhimanaya adhigaa dhimanaya xanaanada xooluhuna waa inay tallaabo ay magalasa gurba tallaal iyo caafimaad ay u geysaa oo dadkaasi waa in loo gurmadaa oo ganacsato hadday tahay xukuumad hadday tahay hay-adaha khayriga hadday tahay international community-ga hadday tahay dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin xoolihii way ka dhimanayaan geedi wuu ka dhimanayaa abaar baahsan baa jira abaartii dadka waxaa ugu soo dara abaartii magaalada ayaa ugu biirtay oo sixirbarar cirkaa tegey oo magaraasa ragaadiyey habsame socodkii magaraasa dowladnimada habsame socodkii bulshada marka waxa weeyaan war ganacsatadan waxaan leeyahay dadkiina unaxa dowladduna guddidaa cusub ee u saartay ee madaxweyne muuse biixi cabdi u saaray waxaan leeynahay hawshiina dedejiya oo tallaabo adag ka qaada tallaabo adag haddii la qaadi waayo dowladnimadu waxay ku socotaa waa tallaabo iyo go-aan qaadasho madaxweynahan hadda jooga ee muuse biixi cabdi waa madaxweyne magaranaysaa go-aano adadag muddada yaru meesha joogana soo saaray waxyaabo badan buu habdhaqankii dowladnimada ka bedelay waxyaabaha magaraasa ku tahnideyna waxaa ka mid a marka uu magaraasa madaxtooyadii magaraasa si la harsan jiray ee wasiiradu harsan jireen wasiir kasta wuxuu yidhi xafiiskaaga ku ekow shaqadaadana qabso maalinta shirka iyo maalin hawl adagi jirtuun un dee magaraasa ballana ku wadaa xidhiidhno taasi waa guul aan u tirinana madaxweyne cusub oo isbedel ku keenay isbedelka uu ka keenay ayaan leenahay sii adkee ya dadweynahana waxaan leeyahay dee madaxweynaha inaga dooranay oo codkeennaan ku dooranay oo gacanteennaan ku dooranay haddaan la shaqayn weyno oon isagtaagi oo golayaashu isagtaagi waayaan oo shacabku isagtaagi waayaan dee waa nin kaliya.